maamulki hore iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq ayaa maanta xilki waxay ku wareejiyeen maamulka cusub ee dhowaan ay doorteen. Waxaana munaasabadii xilkani lagula kala wareega ayay ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xildhibaano, siyaasiyiin, maamulka degmada Barbara iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiye hore iskaashatada gaadiidada waaweyn ee Tawfiiq, Mubaarak Yaasiin Axmed, waxaanu ka warramay muddadii uu xilkani hayay. Daldaalkaasoo ah waakeo waxa weeyaan horta meesha markaad tagto waxaad la kulmi doontaan qoondho fara badan oo ay ka mid yihiin ganacsato. Ganacsatadu haddii aad wadada u qoto miiska wadahadalka tiraadaaku waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee iskaashatada gaadiidada waaweyn ee Tawfiiq Ayaanle Yuusuf Meheriye iyo ku-xigeenkiisa Axmed Barre Faarax, waxaana Ilaahay ka baryeen inuu xilkaasi u fududeeyo. Iskaashatada Tawfiiq inay maanta halkii taagan tahay aanay horutahnay ay horumarka aad dhisan ay gaadhin waxaan idinka wadaagayaa baadhan hegga dowladda iskaashatada gaadiidka ee Tawfiiq ee gaarigeeda iyaga shaqsi kale iyaga laba Soomaali dowladda qofkiisa xaq u taa in cadaalad uu helo Ilaahay cadaalad hayaa. Waxaan ku hamiyeynaa oo Ilaahay ku baryaynaa gaariga afarta tan meelaha inuu gaariga saakiisa dooro ka qaadaya Allah geeraya kuwa dadkaaba Itoobiya ama kuwa taanka geeraya in uu ahaado isku baxaadaga iskaashatada gaadiidka Tawfiiq. Waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabaddaasi. Maamulka cusub ee xilka loo dhiibayo ee guddiga loo doortay in la jaro waxay ka markhaati kacaysaa bisaylka ay dadkeenu ay u bislaanayaan mar walba inay noqdaan dad abaabulan, isla markaana ismaamula cod ku maamula oo isku muquliya isuna haniyeeya. Waa in kaashatadu waxyaabaha ugu waaweyn ay qabanaysaa waa inay noqotay in laftigeedu wish dhibsato. Wasaaraddan waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda laftigeedu waa inay ama hay-adaha qaado ama iyaga laftigooda ka dhex qaatee waa inay tababaro u furtaa oo ay u furtaa maxaa darawaliinta oo shaqaalaha seetoorka u sii jirto. Halbaantii kow maamul wanaagga iyo quruxda ay Tawfiiq leedahay inaa sii wadaan in cadaaladda uu ku dhawaaqay ayaan leh Ilaahayna la garab galo idinkuna runtii aad ku leexsaatataan. In gawaadhida wax horta lagu horeysa leeyahay oo sagxadde gawaadhida kuyuga ay degeda ku galayaan ee kaa inay si cadaalada markaa gawaadhida Soomaaliland anagu waxaan ballan qaadan hadaa wasaaradda nahay sidii hore loo dabagelay runtii aan u dabaqalo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan u mahadnaqo guddoomiyihii meelgaarka ahaa iyo raggii la shaqeynayay ee hay-adda Tawfiiq ka soo saaray xilligii iyo welwalkii bulshada ay ka dhaceen oo maanta farxaddaas ay joogna soo gaarsiiyey maxamedda saaxiib walaaqeyn. Waxaan ku rajeynayaa duco guddoomiyaha cusub hogaayaha iyo guddoomiyaha kuxigeenka cusub ee la doortay ee aad idinku gacmihiina ku doorteen ee aad u dhiibateen mas-uuliyadda in ka badan 1400 oo intiraad. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera. Qoonmaal, Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa. Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.